مدحوينها الصومالي يا حسن شيخ محمود أي ستة بنو أقوان صدي جمهورية الصومالي لان إساقو ستة بنو قوسكو يي قرادة باريغا صول ومدوين كيو قدن بيسي كسو هورشي دي مدنمد اللوحاني دي الصومالي لان مدحوين حسن شيخ محمود أو آن ويرها سيلاغا فيلين أي وحاو انتاس كدر ديغا مدى الدولة نمدي الصومالي دوميي إناي وقتغان حادر كأنا دونيان مركلة إناي دادك الصومالي دا أكل فوقيان maalintii ay xurriyadda Soomaaliland heshay 26kii Juun 1906kii oo magaalada Muqdisho laga xusay maxay ka dhigan tahay hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qiimeyntay leeg ayay Soomaaliland u dhigay warbixinteen ayaynu ku qodobayneynaa Soomaaliland iyo Soomaaliya oo 1906kii isku biiray markii ay xurriyadda qaateen 26kii Juun iyo 1kii July ayaa waqtigan xaadirka ah waan waan iyo isfahan uu ka dhex socdaa iyada oo wada hadal in muddo ay soo jiitamayeen la sugayo in mid dhalo hase yeeshee xiisadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn qayb uga ah midnimada iyo wada jirka dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay xulufada bariga Soolna u xusul duubayaan inay ka mid noqdaan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo si toosa u hoos taga dawladda federaalka hase yeeshee madaxda sare ee magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa arintaasii ganafka ku dhuftay waxana ay si cad uga soo horjeestay qorshe kasta oo lagaga goynayo magaalada Laascaanood iyo inta ay maamusho Soomaaliland kaasi oo ay ka bareereen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba xulufada bariga Soolna ay kala kulmeen waji gabax siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya oo loogu dabaaldegay maalintii ay xurriyadda heshay Soomaaliland ayaa mar kale isaga oo garaadada u durxulaya waxa uu sheegay in ay dadka reer Soomaaliland ilaashadaan midnimadooda iyo wada jirkooda cid kasta oo si deegaameysan uga soo horjeeda dimuqraadiyadda iyo horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland ay iyaguna ka soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu intaas ku daray waqtigan xaadirka ayna loo baahnayn isbaahaysi deegaameysan oo dhulka Soomaalida laga sameeyo isagoo u jeeda dhawaaqa ka soo yeeraya garaadada bariga Sool oo ay 6 bilood ee ugu dambeysay ba qayladaan ku sameeyeen deegaameysan Soomaaliland taasi oo ay meelo badan oo dhulka Soomaalida ah ciidamo uga yimaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo ka soo horjeeday inay iyaguna ka soo horjeedaan madaxweynaha ayaa sheegay deegaamadii midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii dhulka Soomaalida wiiqay ay mar kalena doonayaan inay wada noolaashaha dawladaha Soomaalida iyo wadajirkooda si weyn waqtigan xaadirka ah uga soo horjeestaan isaga oo madaxweynuhu hadalkiisa ku soo gebagabeeyay Soomaaliland halkeedaas ay joogto inay ugu waxtar badan tahay Soomaaliya hadalkan ayaana wax weyn u ah Soomaaliland marka loo eego aqoonsiga ay raadinaysay 27kii sanadood ee ugu dambeeyay iyo xiisadaha siyaasadeed ee ay qaybta ka tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.